هوية دهبة إبراهيم وهوية سوماليات وحاي وجهيسا حالات أدق ودنك عافمات كا سيدا مقال كيدا أدك دريمي كرتان وحاي كسو أرورتي سرير دوشيدا ما داما إلا إلدران تهي حنون رباني أه أو هليلي مرنما نصيبو ما أيسان يلان إن عسبتال لقيو سي أي دري العافمات وهشو ما داما دروفها جرا أي سورة قلين وايين إن باريتان عافمات أي مرتو arinta murugada leh ee damqinaysa damiirka qof walba oo ay gaarto sheekadani hooyada dahaba ayaa ah in hooyadani uu meel cidla uga tagay hal wiilkaasi oo ay kaligiis dad ka dhashay sida ay noo xaqiijiyeen ehelada hooyada xanuunsan hooyo shariifo oo ay qaraabo yihiin hooyadan xanuunsan oo CBA TV la hadashay ayaa sharaxaysa xaaladda adag ee ay ku jirto hooyadan Soomaaliyeed ay ayadu hayso maamada ahaa ehelaanahay ee tii tahay ehel kaloon hadda u haayo malahan walaal kaloo hadda iigu soo dhaw malahan odigeygana baaga moondo waaye ma aragtay intaan ku noolahay kaamka aw baalaan ku noolahay teeda kala gudoomiyaalka ay ugaan jireen gudoomiyaalkiina marka daruufa qabatay saaca sadda aan taagnay waxaan daawo u gatana ma hayo waxaan caano uga shubtana ma hayo wax awlaada waxay dhasheen wax hadda hal wiil u joogay halka wiilna caas waalideen oo noqday maba jooga meel laguma sheego hadda malahan walaal ee takhtar waxaan kula xariiray ma haysto jeenankii aan buul lahayn ma waxaan takhtar ku qaadan ma hayo wadnahaas garaac maayo iyo wadnahaas laga hayaa wadnahaas iyo wadnahaas qof hadda dhibkiisa sheeganayna ma ahan jeenankna wuu hayaa jeenan xumaa ugu darantay bukaan baan la'aan noqdoo noqday hooyo shariifa ayaa bulshada soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka dalbatay in gurmad caafimaad loo fidiyo hooyo dahaba ibraahim maadaama aysan aboodin in cisbitaal ay geyso bulshada soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inaan caawda caano aanu u haynin oo inta ilaahay wax siiyo inay gargaar ciyo ii fidiyaan dunidu waa maalmo kooban oo ay wadato imtixaan ayna tahay in aadamuhu uu ku cibro qaato kaasi oo ah in aan ku badbaadna ay ku xiran tahay sida aan ugu naxariisano kuba dhibaataysan maryan cali nuur maariza CBA TV muqdisho